runtii waxa weeye waxa yaabaha laga hadlay ama loo baahan yahay aadamuhu ilaahay subxaanahu wa ta'aala uu abuuray wuxuu u baahan yahay inuu labada daaroodba dunida iyo tan dambe labadaba inuu guuleysto ayaa loo baahan yahay waana tii loo abuuray wixii ka khaldamaana waa wax innaga inaga khaldamay waxaana filayaa anigoo aan runtii buugga dhammaynin ama aan aad u akhriyin inaanu waxba ka tegin hadday tahay dhinaca dunawiga iyo dhinaca diiniga labadaba balse waxaynu ognahay ilaahay dadkan horumarkooda wuxuu ku soo laray kitaab buu ku soo laray iyo sunnaha rasuulka calayhi salaatu wasalaam waana inugu filan yihiin waxa aynu doondoonayno cadaalad horumar labada daaroodba wixii inaga khaldan inta inaga khaldani waa inta aynu kaga khaldannahay ku dhaqanka kitaabka iyo sunnaha weeye marka waxaan leeyahay iyadoo bulsho waliba ay leedahay dhaqan wanaagsan iyo mid laga fiican yahayba ummaduhu way inaga daraayeen waqtigii uu islaamku u yimi ee buugu xusay waayo nebi maxamed isagoo jooga bay asxaabtii u yaaceen qaxootinimo waddanka etoobiya si ay diintooda iyo dhaqankooda u badbaadiyaan islaamku wuxuu yimi iyadoo cadaaladdu cadaalad darradu ay xoog badan tahay oo dadku ay isboobaan qabyaaladduna ay xoog badan tahay waxa lagaga baxayna wuxuu ahaa kitaabka ilaahay ayaa lagaga baxay marka aad eegto qur-aankeenna waxa weeyaan matalan culima halkan fadhida iyagaa isixi doona haddii aan wax ka leexiyo laakiin markaynu soo qaadanno aayad qur-aan oo ilaahay leeyahay man camila saalixan min dakarin ow unsa wa huwa mu'minun falanuxiyannahu xayaatan dayiba qofka waxa weeyaan camal wanaagsan wixii ilaahay ka doonaya sameeya rag iyo dumarku doonaba ha ahaadee ilaahayna sidaa ku rameeya waxaanu ku abaalmarinaynaa nolol wanaagsan oo ah taynu doonayno weliba aayaddu waxay ku sii dhammaanaysaa waxaanu ku abaalmarinaynaa wanaaggii uu isagu la yimi wax fiican baanu ku abaalmarinaynaa aakhirana aayaddaasoo keliya ku dhaqankeedu waa inugu filan yahay mashaakilkayna haysta inaynu kaga baxno marka la eego xagga nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo axaadiista waxaad wada garanaysaan qabyaaladda nebigu markuu ka hadlayey kelmad keliya buu ku soo ayuu ku soo koobay wuxuuna yidhi dacuuha innahaa mumtina warbahashan qabyaaladda waxba ma tarto waayo nebigu isagoo joogabay reerihii waxa weeyaan ay isu baxeen oo gabayo colaadeed la xasuusiyey dabadna isagaa islaaxiyey dacuuhaa buu yidhi ka taga innahaa mumtina waxani waa wax xun oo uraya weeye iskaga guura wayna ka guureen waxayna gaadheen inay adduunka oo dhan ay hogaamiyaan iyagoo carabtu ahaa dadkii ugu jaahilsanaa adduunka ugu dibdhacsanaa dowladihii waaweynaa ee markaa jiray ee sida Maraykanka iyo Ruushka oo kale u dhisnaa ee Ruumka iyo Faariska ahaa inay markaa waxa weeyaan ay qabsadaan oo ay awood yeeshaan oo adduunka xukumaan waxaan runtii jecelahay dadka jecel inay maxaan dhahay sida aqoonyahankan oo kale Yaasiin Daahir oo aan aad iyo aad ugu mahadcelinayo rajaynayana inay buugaagtiisa ka mid ahayd waxyaabahan aan ka hadlayaa inaynu ogaano habdhaqankii waxa weeyaan Abuubakar Sidiiq uu ku soo maamulay muddadii yarayd Cumar bin Khadaab uu ku soo maamulay markii dambena Khulafaa'ur Raashidiintii markii ay ka timi markiiba cadaalad darro soo noqotay dadkii Umawiyiinta la odhan jiray oo markii horena qabiil ahaan reerihii landheera ahaa ee xoogga badnaa ahaa raallina ahaadoo
isha asay xanuunaysay laba cashay hadaan aragtaan doodigo marba iska yarabiinaya wa waxaan siluna ka maqnaan in caawe waxaan markaa een umawiyintu iyagoo saw xog badnaa markii dambe ay xukunka la wareegeen een iyagoo wax badan oo wanaag sameeyay hadana waxa soo noqotay cadaalad darradii een waxaan filayaa 8 jeer bay ku soo noqdeen xukunka umawiyintu qofka 8aad wuxuu ahaa Umar bin Abdul Aziz buu ahaa 7na way ka horeeyay 7aadaas iyagoo adduunka wax badan oo wanaag ka sameeyay oo diinta Islaamka fidiyay oo caalamka barki gaaray oo shariicada maxaa dhahay wax badan suurta geliyay haddana waxay caan ku ahaayeen qabyaalada xukunka kaligood ku maxaa dhahay ku urursan xoolaha oo kaligood maxaa dhahay aad iyo aad u isticmaalaan iyagoo isu sameeyay dhaqaale gaar ah oo reer Bani Umayya ay gaar u leeyihiin iyagu oo sharciga ku qortay waxaas oo dhan kadib Umar Cabdi Casiis markii uu yimi wuxuu bedelay dhammaan nidaamkii oo dhan wuxuu ku dhaqmay cadaaladda wuxuu ku dhaqmay kitaabka Ilaahay iyo sunnaha dalka Islaamka oo dhan adduunka oo dhan wuxuu gaarsiiyay isku filnaansho waxa la waayay qof faqiir ah xoolaha baanka yaalah ama baytul maalka markii faqiir loo waayay wuxuu ugu guuriyay gobolada wuxuu weydiiyay barasaabadii faqiir ma haysan wax ilaahay may wuxuu ugu guuriyay dhalinyarada cusub guriyaha ha loo sameeyo waxay noqotay in marka dhalinyarada loogu guuriyo baytul maalka taasi waxay ahayd taariikhdii ugu horeysay caalamka ilmka adduunyadan westernka ee benefitka sameysay Umar bin Abdul Aziz baa ugu horeeyay cidii benefitka sameysay marka waxaan leeyahay war waxaynu ku gaareynaa waxaanu doonayno hoggaamiye wanaagsan waxa weeyaan cadaalad wixii inaga dhiman waxaynu haysanana waxaanu leenahay alxamdulillaahi rabbil caalamiin wa in la sabooro oo waxa weeyaan oo la kobciyo oo hareeraha la joogo wixii inaga dhimana wa inta aynu uga baahanahay inaan kitaabkeena iyo sunnaha aynu ku noqono oo aynaan meel kale ka deyn waayo ilaahay baa inoo ballan qaaday haddaynu ku dhaqanno inaynu horumarka iyo cadaaladda uu Islaamku horeba u gaaray inuu gaarayno inta taa wax inaga maqan yihiin wax kale meel kalena ka doonimayno meel kalena ka helimayno intaasaan runtii dukula dardaarmayaa waxaan runtii caawa anigu Cabdillaahi Cabdi Cabdillaahi Jawaan malaa wuu kacay dee wuxuu yidhi inanka abti baan u ahay waa ku ammaanaynaa aniguna qoraagu waa seedigayo waxa weeyaan dee waxaan leeyahay waxa isleeyahay waa ninka fariidka ah qoyaanka ahoo inankuna abtiyaashii buu raacahay halkaana xoogaa baan isleeyahay insha allah waxaan qaadanayaa anigu haddii ilaahay ka dhigo caawa waxaan qaadanayaa واو اسبوعك شوف يا عيسى حبيبي ما تكيش سما ما شاء الله صح ما عاد كش بسيط واحد كش بتحل مفرن 10 دولار بعد كش بنكرتها شن بعد كش بنكرتها شن يتون بعد كش بنكرتها لبعد تم بعد كش بنكرتها